هبلو waxay ilaadeen maxay diintu ka qabtaa modeling ka modeling fashion hayseenta darka hadii aad xijaaban tahay بلا سعيد بطايق قفل ان دانو ودوك يان كاي مرتو موداليك لغا ما اقول ان علمدي وحنا نولي جرتين موداليك ما اقول لكن هذا ده سي غودو ايغو اصليا غواد مسلمه دي دينت ايدد سورتاكتو اسچچبيسو ددكا موداليك سبايه dhowr waxba u sameeyeen waa la soomiyaa soonaan ilaahay loogu dhowaanaynin waxa kaloo la tijaabiyaa gabadh waliba jidhka halkay u qurux badan tahay baa marada looga dhejiyaa ama loo dalooliyaa si ay u muujin karto waxaa la baraa socod gaaroo loo socdaanka biniaadamku ku socdaa ahayn idan waa waxyaabo tiro badan oo ah in qofkan ishiisa lasoo jeediyo marka gabadh muslimada intay ismarmarooriso halkaa istaagto inay diin ogolaanaysa u malayn maayo haddii ay tahay marada lafteedu de xijaab iska weyn oo intay qaadatay halkaa marayso dee taasuu qabo waa lagu arkaya baan u malaynaya anigu intaan ka garanaya waa intaa laakiin cid bal garanaysa hala weydiiyo waxay ku xidhan tahay dee meesha modelinka laga samaynaya hadday qol dumar oo qudha tahay ma see loo samaynayaa waa masale wax kale u baahan aan uma aqaano kodi asalaamu calaykum.